أمني قبل مقدسه أنت صعيد بعد جبتوا جبونتي وأنا كوجري باتيا قرحي هذا سيد وسيس على دولة دمر كان قدر العزو سي وحيهين ومدن هاوشت الساعة أفر إنك إنكر لا الله ما تقانا أفر إنك إنكر لا مدار الربع إلا قلا برساك سدع ساعة عن صف كجري فيل مع ذلك لا صارنا لدجي مع الواحد والله باريا wax soo gala balad kan xaga ka soo gala baadi ma bijiraa aaminsan ay magaalada maraayo hubi hortaada ku dhaca koogadaashada ku dhaco bacnaa waa waaye xageeda dadaha ka dhacdo waa aad iyo aad u baqna wallahi waan qararay gaari aan wata ayaan ka booday gurdada ayaan ku sasay waa aragtida dadka shacabka muqdisho ay nala wadaageen kadib markay ay la kulmeen xalay wax in badan ay ka nasteen muqdisho xalay waa ay ka duwanaad habeenadii ay soo dhaaftay shacabka muqdisho ayaa xalay mar qura la kulmay jug aad u xoogan oo dhinacyo kala duwan xalay magaalada muqdisho oo bilihii dambe la ciriiraysay amni aad u wanaagsan iyo xasilooni ayaa mar xalay mar qura xalay isbedelay waxaana qaraxyo aad u xoogan laga maqlay 17 degmo ee gobolka banaadir iyo deegaanada ku xiran qarax ka dhacay degmada waaberi ee gobolka banaadir iyo hoobiyaal ku dhacay qaar ka mid ah guryo ku yaala degmada boondheere ee gobolka banaadir ayaa argagax gelisay dad xasilooni dareemayay waqtiga uusan u dhicin koor shacab maqribkii caafimaad qabay ama caafimaadkooda uu taam ahaa ayaa dhaawacyo uu soo gaaray oo ay u badnaayeen caruur waayeelo caafimaadkooda taam ahaa ayay maskaxdoodu wax soo gaartay markii loo fiiriyo jugta aadka u xoogneyd oo ay xalay maqleen mar qura magaalada muqdisho ayaa isbedelay oo shacabka muqdisho waxay dareemeen in ay jugtaasi aadka u xoogan ay dhibaatooyin gaarsii shacab balse sida ay moodayeen ama sidaa ay filayeen wax un ma noqon oo qaraxyadii xalay muqdisho ka dhacay waxyeelo sidaasi ma aysan jirin marka laga reebo hal hoobiye oo ku dhacay guri ku yaalla degmada boondheere oo gobolka banaadir ay waxyeelo ka soo gaartay caruur aad u daaya muqdisho shacabkeedu saakay marka aad fiiriso waa sidee xalaysa maxay dareemeen iyo xalay dareen badan aan maqalnay cabsi badan waa xalay waxyaalo badan aan maqli jirin aan maqalnay sababtoo ayaantaan hoobi iyo waxyaalahaasi baan ma maqalin marka xalay waxay noqotay qalqal aan iftigacatay oo maray hal saacay tahay kabacdi waxa waaye waa bixi waxay cabsi caabadeed waxa waaye meel dheer ahayd meeshaan jooga cabaar ku hakaday ilaa iyo 4 saac meelahaas kabacdi aan soo baxay rugojigi oo degay marka xalay waxa waaye qalqal badan aan aragnay ilaah naga hayo xal soo dhacay ilaah nagu soo celiyay habeenada kale waxa waaye jawiga waa fiicnaay jawi deggan oo ahay ayaalahaan la maqla daa maqasho mar kale waa dhibaatada kugu naqanaya maogti gaayantaan waa dhegteen kuma maqli waxyaala oo dhibaatooyin iyo qarac iyo hoobiyaal iyo ma dhicin wixaa nogu dambeysguy oo bakaara marka dhacayeen aan nogu dambeysa gaayantaan waa soo naqadanaya waxyaala soo naqanaya kamid naqanayan mar haddaan xaafadaan degannahay dad badan waxaa arkaya bannaanka wada joogaan oo isku diyaarinaya waxyaala oo qaqax iyo barnaamijkaas ayaa waraan dhaas deji waxaan weligeeda la maqli jiray qax ma jiray ogaadii qaxa noo celina 2009 noo celina qax ma jiray waa yaabeen dadki badanaa cabsi asagoo shacleen xalay waxaan dareemnay xoogaa maaragtay qalqal habaa maaragtay iska maaragtay sababtoo ah nolosha ayadoo iska socota oo qof walba u shaqaysanayo oo qof walba amnigiisii oo aan qalqal yar dareemnay ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay waxaan khabrayaynaa maaragtay in ilaahay uu maaragtay nabadgeliyo amni uu ilaahay nasiiyo meel walba aan joogno marka ilaahay maaragtay waxaan khabrayaynaa ilaahay subxaana wa tacaala inaan waa istaagto sababtoo ah qofku mar hadduu qalqal arko waa iska tegaya gurigiisa u aadaya muxuu qabanaya muxuu qabanaya male qofku waa inuu gurigiisa aadaa iska u yaadaa maxaa uu xalay macnaha waa oogaa sababa dhibaato ay dhacday waa qofkasta soo isu basri karo isu basriyay waa dareemi kartaa hadda macnaha adoo magaalada maraayo hoobiye hortaada ku dhaca koogadaashaada ku dhaco macnaha waxa waaye xageeda adaha ka dhacdo waa aad iyo aad aan u baqna wallah walla shaqa sii ma aanan wadine waa mootadana meelaan iskaga baakimay haddaan anay shaqsiyadayda ka hadlo mootadan meelaan iskaga baakimay aniguna hadda macnaha meela naftayda kula cararaan harti soo maa dahoobiya dhacayo inuu adiga kaa kor dhici rabe kan labaad iyo inuu macnaha meel kale ku dhici rabe kala garan maysa soo ma marka mashaqa ka dhici mashaqa ma jiri karto waa dareemi kartaa meel hoobiya ku socdo yaa ka shaqayn karo waaye xalay ee magaalada waxaan joogay wadada u dhow ee makan mukarama durbidii waxaan maqlay qarax waxaa ku sii xigay hoobiyaal haddii waxa waaye haddii marba qarax la maqlo qof walba waxa waaye meeshii uu isleeyahay waa ku fakan kartaa ayuu aadaa marka amniga magaalada muqdisho inta soo ciidan baa joogto jagboontadii waana kugu dhibaataya qarxii hadda sidii uu sii socdaa dowladda marka hanaga dhaadhiciso sii wax yihiin umadan ha u sheegto wayay bal ka war caalam jeedley maxaad dareentay hadda wax shaqaa maba jiraanba ciidana lagu soo daadiyey waxaa la maqlay
قفل من حافظي سو هذه وحش غاء ما بجرم قفل من برتي سو باك مكوك عليه ويكورن سيكو حالات مجال ساك هذا كل أنت أنا كور هاي مجال حالك الودقية وحبر قلنا ما نركي تمام ما ما قش أفر سع أفر إنك إنكر لا الله ما تقانا أفر إنك إنكر لا مدى الربع إلا قلو مدى هو صح جنا معنا اللي أفر إنه قاعد كران مفانت سع بارجو كم مفانت الله حريف كان مركب واحد جرى ودن كان طلع ومارت ديك حاجة كي منا ما بيجري بواح ودن جدا كسر بحها واي واحد وحاجة كسر قلاي بس هاك صدح ساعة عن صف كجري فيل مع ذلك لا صارنا للدجي مع الواحد والله بارايا وح صوق على بلد كان حاجة كصوق على بادي ما بيجرى من سنة هو حاجة ما اعتودي حاجة نو كسر بحها ساعة مركب واحد بوقت اللي هو شيء جايو يعني حلا واحد الدراما دم فانتة وانا حلا لي مركب السيل لو فرع سين لي أمني جيبه وجرى ذلك هو فرع سين وحوار دوقل مغلا دام غشيب ku aad u yareysay oo meel kale ka maqnaayo oo walaalka oo ku xarnayd kiiba dhaayo waa ka baxaa wadanka amni malee taas aan dib loo keenay simfant marka alxamdulillah 190 dad wadanku waa amni bas laakiin xaqnaa dhibku ka jiraa maaxti dalkan markaysa war dawladdu waxaan leeyahay wadana noo dhisa amnigana ma faantay xaqiinu xaqiinu ku jiraa asli waa anas maxamed soomane shabelle caasimada shirkadda beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya beko waxa ay koronto siisa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir Jubaland Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed beko waxa ay siisa adeega koronto oo dhameystiran dhammaan 17 degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida airport-ka Aden Cade dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah